wasiirka wasaaradda hawlaha guud iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga Soomaaliland way weheliyaan maamulka shirkadda gacanta ku haysa kaydka hamaha shidaalka ee berbere magaceeda loo soo gaabiyo BOG ayaa maanta si wada jir ah u dhagax dhigay mashaariic laga hirgelin doono xarunta kaydka hamaha shidaalka ee berbere waxaana mas-uuliyiintu ay si wada jir ah u dhagax dhigeen ilaa 8 taangi oo ka mid ah taangiyada shidaalka lagu kaydiyo oo ay wax ka qaban doonto shirkaddaasi isla markaasina ay dib u habeyn qaarkood ku sameyn doonto halka ay kuwa cusubna ay ka dhisi doonto waxaana halkaasi ugu horeyn hadal ka soo jeediyay kana waramay mashaariicdan cusub ee la dhagax dhigay maryaha guud ee kaydka hamaha shidaalka maxamuud gaheer iyo sidoo kale injineer cali yaasin oo isagu ah gudoomiyaha guddiga sare ee kaydka hamaha shidaalka ee berbera waxaana mas-uuliyiintaasi hadalladoodii ka mid ahaa mashruucii dayactirka hamaha ballaarinta wajiga labaad oo ka kooban 8 taangi 8 taangi waxay kala yihiin A3 A1 oo iyaga laga sameyn doono kufurka iyo xagga hoose bilayada hoose laga jari doono oo dub loo sameyn doono saddexdan S1 S2 iyo S3 oo ah qaybtii Ingiriisku sameeyay 1956-kii oo iyaguna dhammaantood dub looga shaqayn doono oo la hagaajin doono hadda ma shaqeeyaan way fadhiyaan saddexdaas waxay imika fadhiyeen muddo dhowr shan intii dalka soo galay bay fadhiyeen hadda ayaa dub loo cusboonaysiinayaa waxaa kaloo meesha laga saarayaa saddexda taangi oo ah qaybtii ruushku inoo sameeyey ay ka mid ah oo waxa oo dub loo hagaajinayo oo meeshaba laga saarayo oo lagu bedeli doono taangi saddex kun oo mitir tan qaada iyo taangi 8 kun oo mitir tan qaada lagu bedeli doono 13 kun waxay isku noqon doonaan saddexdaas 13 kun oo mitir tan bay isku noqon doonaan mashruucan dambe imika aynu bilownay oo ah shan haamood oo dib loo hagaajinayo iyo saddex baabaay oo aan iyaga meel laga soo aan soo kaban karaynin oo aynu meesha ka qaadayno oo aynu doonin inuu kordhino muxaamikaana capacity-ga soo birgareeyey shirkadda la yihahdo Modern iyo shirkadda la yihahdo Asalaama iyo shirkadda la yihahdo Telecom Technicom oo Middle East ayaa markaa ku guuleysatay marka mashruucaanu sifir weega iyo mitil weerk wuxuu noqonayaa 1,250,000 buu noqonayaa wuxuu isugu jiraa 750,000 ay ku guuleysatay shirkadda imika dub u habeynaysaa wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland Cumar Shucayb Maxamed iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda hawlaha guud ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland Cali Maxamed Xasan Cali Marreexaan oo iyagu halkaasi ka hadlay ayaa si weyn ugu mahadnaqay maamulka kaydka hamaha shidaalka ee berbera waxaana mas-uuliyiintu ay ku boogaadiyeen mashaariicda wax ku oolka iyo horumarka ay ka qabteen xaruntaasi ay maamulaan waxaana wasiirada hadalladoodii ka mid ahaa macnaheedu waa in fasmaka qiimaha leh xoogaa runtii ay geliyeen ay mar walba la garab taagan yihiin annaguna runtii markii aanu diraysnay mashruucii horena si fiican oo guul ayuu dhamaaday mashruucan dambena waxaan rajaynaynaa inuu si wanaagsan oo guul sidii kii hore kale u dhamaado waanan ku hambalyeynaa runtii xumbaan intaa ku darayaa kulli waxaa jira taangiyada wax la sameyn doonaa 13 kun tan qaadaya marka la isu geeyo si loo helo macnaha waxa weeyaan shidaalada dheeraadka haddii jira imika mushkiladiina haysta waxa weeyaan shidaalka waxaa imanaya iyadoo macnaheedu waa in dibboodkeenu uu buuxaanba macnaheedu ay bahalii buuxaan meeshii yaalla laakiin wixii ka dambeeyay waxaan dadweynaha iyo cid walba la socodsiinayaan u sheegaynaa in uu noqdo shidaalkii la keenay amba cid wax keenaysaaba inay ku xisaabtanto meesha horda maxaa bannaanayn available ma yahay dadna marka ugu horreysa iyagu oo signalkii haysta oo haysta inay shidaal keeni karaan warqadii haysta markaas dabeedna ay keeni karaan shidaalka inuu dhagax dhigno 8 kale oo iyagana dib loo habeynayo oo iyaguna dee ka mid noqon doona hawsha dib loogu casriyeynayo hamaha kaydka shidaalka berbera waan uga mahadcelinaynaa kambiniga BOG sida xilkasnimada leh oo hawsha wado ilaa intii hawsha lagu wareejiyey waana dushdii heshiisku ahaa oo in hamaha la casri gareeyo oo shidaal ku filan dalka la helo oo kayd ku filan la helo shaqaduna si hufan u socoto waa wixii muwaadiniinta ganacsatada ah ee reer Soomaaliland
أي حكومة تشمل السمال أنا أقول لك شيء. أن كسر كود ضيع ترك هيمكا سيدا دور بهن تنا لجوسي. وحاسنك الرئيك باستي. السيدة هاي دم أنت غادي تشري المركا ضيع ترك أنا لجوسي مايو. طبعا كنا متر كيوبيك باكوري. مركا ملاد صدح دوي تشري واحد يقول رأيك قوي يعني مركا طبعا كنا با ياكوري. مركا وا كباستي آدو بدن. وحن في 2018 كان يعني قرشة كله شروه ويسوونه لجوس البلادنا يا بركة عادي أتباع كلي دشغف يعني بعك سعتا وأنا يدين بارجينا سيدا وحكروا ينا دي كلي أنا جرول كي يجي هاي سيدا شغف وسعتنا هنا سوبر فايس كرينو هذه شارل سعنو شركة دنيا عن تكو هاي سكيد كهامها شدار كبر برايا واحد سدوا كلا يبلن قادين المشاريع عيوق وشيسين هين سنة دفود ينقصوا هاي سيا لبده كون يستدي طبعا وحنا يشجعين إن أي مشاريع هراي كفريين حروتن كيد كهامها شدار كبر برا تطبيع شكو هراي هيد ملك أي وزير كترسن حكومة الصومال لأن أي حرق كتشرين إلى سدي تانجي وهراي وحلاقة غبطي مختار عبد الرحمن محمود تلفزيون كقرق الصومال لأن حروتن كيد كهامها شدار كبر برا